طبعا ده ودي لكم سوره ودا برامج كره تراع او حليان كلاد خلاص خلاص عطانا سن تي في برامج كره بهاد دوق درع عاوا وحان كخل دونا دولة الصومالية وحي كل هرب شاعسي إن ناشونال أي دي جا مع قوسي كدوينة مع قوسي قف كصومالي جا با إيه دولة الصومالية شاعسي وحنا كل هرب دعوينها جمهورية الصومالية رزوارها قدميها قلها شعبي قدميها أقل كسرة يقارك ماذا حملها قلها وزير دي برلمان كمروق عتين إيه ناشونال أي دي جا الصومالية هذا نشان علي جهميد نوعيها يو الصومالي واللي هي قف كأن قادم الصومالي الصومالي ما يخبح حياة هاي الدويدة نشان علي جمود القاطع محوية أمني هن محو الصومالي كوسي كوردي كارد قالا محو كساعدية ترى ذلك الصومالي ده الكل عمر ما أما الصومالي ترى اللامي قال لي هذا محو بعد كوسي كوردي كارد نشان علي جاسي سعودا الك أما هنا الصومالي الدويدة دو أما وضم ده يكون نشان أما سعودا سعودا الك وده محو كتر كارد نشان علي جان يعني برامج كوي قدنا قف ك أما الصومالي ميز مخسارة يا مس وكجريا محو الصومالنا الصومالنا ماذا كتر يا يعني برامج ك يعني كهل دونا وحان برامج ك أريمة هسي وحكوا دي دونا ربع هدو قدرنا يقول لك بقول دونا أبوان قراء صحفينا آسر مكان محمد داخ عبد مدر هلا الصومالي دو إن بدنا وضع تقانو آد دونا قفر حسنا هنا عاو برامج ك استوديا ويقول لك بقول أيو برامج ك اسم موضوع عاس آد قيمة بدنا لي آسر لي هنا واحد عاو الصومالي دو ويقول إف بحد دونا كسب سن نشان لا يديق أي الصومالي دو فهم كده غاركود قلنا وعاو إن شاء الله برامج ك كسب حمد دونا وعسوق البرامج ك كوي قد دونا أنت برامج ك صعودنا قيمة هذا من كوي قد دونا دول الصومالي وح صارت ليز ترى أو أرجع صدر الصومالي دو أدو اللي بعد هذا المكان قوارش تاع كواسو بشي أما بله ودم بيجي كوا سودي بيجي كوا لا دواعي كوا للدلبة دول الصومالي شعسي وحن برامج كوا دونا ترى عسي إيه صدر أي قوارش تاع اللي بعد تهان وقت هاي إن أنت صح ولا قصه هلا أيام برامج كوا دونا وحن قبل هذا برامج كأبو أيان وها فلا غيار ما قوارش تاع عن برامج سكاب كأسيوجو كينيا عن كورس دونا تاود الكسر وهذا مركز البرامج كارات راع waxa ka dhawdeel ku soo dhaamay barnaamij ka raadraa oo si gudbi doono waxaan ku bilaab doonaa qodobka national id ga Soomaaliya iyo sida Soomaalidu u fahanka qaldanay ka imid qaar kood ay armin caa barnaamij kaga hadlana waxaan barnaamij ka qodobkaas ila faahfaahin ila falanqayn doonaa haba haddii qodor inta barnaamij ka soconaa ku daawo doontaan abaan qora saxafina asr markaan wax badan hubeynaa oo taqaanaan maxamed deekh abdi madar halla
oo wax badan ka qoray waa badan Soomaali ka qoray markaana ah in murtiyahan Soomaali ay wada taqaano dal iyo dadka jooga abwaane aad baan faraxsanahay in caawis sida ay leeyahay markale waa farxad gaar ah ay tahay waxa rabaa inaan caawa in turxan bixin nashan adiga iyo sida Soomaali qarkood ka maayn tahay adduunida ma laga isticmaala iyo waxa la mid ah inta aan su'aalaha kale gelin waxa rabaa in aan ogaano khosa national id muxuu yahay waa mahadsan tahay sabriye adiga iyo idaacadda qaranka farsamo yaqaanka iyo umadda soomaaliyeed ee na daawanaysa na dhegeysanaysa waa salaamaya aqoonsiga qaranku aqoonsi hortisidiisaba waa in lagu aqoonsado adigu inaad adiga tahay hadda haddaad tidhaahdo aniga maxamed deeq baa laydhahay laguma odhanay maay wajigaaga sabri u egyaha lama dhihi karo marka waa in la helo sawirkaaga iyo magacaaga isku garab yaala marka inaad adigu tahay inaad adigu adiga tahay waa inay caddayso hay-ad lagu kalsoon yahay marka haddii aad jaamacad dhiganayso waa ardaynimo aqoonsigaaga ardaynimada haddaad shaqaale tahay aqoonsigaaga shaqaale si lagaaga sooco dadyoga kale aqoonsi qaran marka aqoonsiga qaranku wuxuu sheegayaa qofka aqoonsigan wata inuu qarankan u dhashay marka qarankaasu wuxuu noqonayaa mid aad dhiig ku noqotay oo kale iyo mid aad sharci ku noqotay marka waxay kala yihiin kan dhiigga lagu noqdo hadda soomaaliya oo kale soomaaliya kelimada soomaaliya soomaali baa qofku meeshuu doonaa ka yimaado hadhow baan ka hadli doonaa ka dhiigga waxa weeyaan hadda aniga waa isla fadhinaa ani adiga ani mid swedishan wataa marka taa macnaheeda maaha anu inaan dub caddahay indha bluga aan leeyahay maaha laakiin shuruudihii baan buuxiyey muddadii loogu talagalay inaan ku noolaado aniga iyo caruurahayga waa swedish wey marka labadaa farqay qofkaas waxaa lasma timo diinta waddankaas ha isku xuquuq baan lenahay aniga iyo qofka swedishka isku xuquuq baan lenahay laakiin marka saa la yidhaahdo haddana markaan meel imaano ama aan xafiis ama adeeg u imaano ama aanu safrayno adduunka la safrayo isaga cidna ma weydiinayso inuu swedish yahay laakiin adigoo lagu weydiinaya ha waayo isagu waa indha bulug qofkii timo biyanduu leeyahay waa qof yurub ah adiga laakiin waa lagu weydiinaya calaqal xitaa caruuraha ay soo korsadaan shiineyska iyo afrikaanta kale ayaa u badan oo iyagoo yaryar inay soo qaataan oo waalidiin aan awlaad dhalin ay korsadaan ilmahaasu marka meel kale ma arag weligii kuwaana waalid u ah meeshana ku koraya saa ay tahay caruuraha ay la joogaan markay yaro weynaadaan ama shaqeeyaan wax la odhanaya xageed ka timid markaasu qofku wuxuu odhanayaa waxaan ka imid meel hebel magaaladiisu sheegaya markaas maya saa kama wado asalkaaga hore xageed ka timid markaasuu sheegaa marka waxaa laga yaa qofki inuu isa aqoon laakiin waa indha yar yar yahay oo omega dadkaufahmaa inuu ninkan wadankaas udhala haa marka muuqaalka horea lagugu kala garanayaa inaadan ahayn swedish inaadan ahayn tusaale ahaana haa marka aqoonsi waa sidaa marka inaad adigu adiga tahay si loo xaqiijiyo waa in marka aqoonsigaas uu yimaadaa hay-ad awood u lehna inay aqoonsiga samayso oo lagu kalsoon yahay oo aan qof kasta siinaynin waa inay jirto soomaaliya joognaa waddan burbur kasoo kabanaya ah xilligan ma tahay xilligii la qaadan lahaa national id ama soomaali qaadan lahayd aqoonsiga qaranka horta ha sababta wax diidaya ma jirto adduunka oo dhan ba hadduu leeyahay aniga waan ogahay duruufaha soomaalida haysa hadda qurbaha markay yimaadaan oo kale hadda sweden oo kale qofka soomaaliga waxaa loogu qoraa qofkan aqoonsigiisa ma cadda baasaboorka marka la siinayo oomaya baasaboorka la siiyo dadkan swedishka ahayn baasaboorka la siinayo ila siidisa baasaboor waa un lagu safraa erayga baasaboort macnaha wuxuu dhaafayaa aljawaas carabigana waad aragtay waa gudbayaaniga laasha basaaro laasha dhaafa basaare ha dhaafe ha marka baasaboorka siisa waa lagu safraa marka
ان ودنك marka aad degan tahay hadaa jinsiyadi qaadatayna passport swedish qaadanaysa hadaan qaadanina waxa lagu seenaya dokumenti aad ku soo safarto passport marka qofka soomaaliga waxa loogu qoraa qofkan ma cadda aqoonsigiisa macnaheedu inuu soomaali yahay shaki laga ma qabo inuu soomaali yahay shaki laga ma qabo laakiin adigu hadaa dad aanu jaamac cali baa leedaha ama maxamed abd madar baa leedaha wax cadeynaya male wax cadeynaya male sababta isaa u sameeyeen waxa weeyaan immigration ee Sweden intay soo halkan yimaadeen ya abd al-shireen looga sameeyo aqoonsi shireen passport soomaali ah oo taan aragnay anaga yaanu muddo badan dhowr ilaa 10 sano yaan migration kiyo meel aan Sudan ka tijumeeyo ana la shaqeeyay marka faa'iido badan aan noogu jirta dadka qurbaha jooga in aqoonsiga inta la sameeyo marka xitaa hadda Sweden dadkii caruurahooda loo keenay lahay waalidintooda waxa lagu xiray malihiin aqoonsi liidin ma yaqaan ayayb marka in aqoonsigan la helo oo aqoonsiga la helo waa faa'iido laakiin su'aasha daba taala waxay tahay aqoonsiga majidkii hor u maraya marka majidkii hor u maraya ma qofan Soomaali ahayn baa la siin doonaa ma qof dambiil ah la siin doonaa ma la xaqiijin kara aqoonsiga qofka qaatay adigu inaad adiga tahay xaqiijin u baahan tahay taasna in la adkeeyo wey waana filayaa xukuumaddan hadda dan qaran ee ra'iisul wasaare xabsi cabdi iyo xukuumadiisu ilaa waa hawl xukuumadda u taalla fulinteeda iyo xaqiijinteeda inay wax ka qabtaan marka muhiimad weyn bay leedahay in aqoonsi qaran oo Soomaali ah la sameeyo amniga waxa ka muuqda xukuumadda meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya marka laga hadlayo markan meelaha kale ka soo tarmay amniga marka laga hadlayo amniga ayna ognahayba in hadda madama aku qaxdaba in adigu tahay in lagu ogaado muhiim ah amniga faa'iido mu leeyahay aad amniga sidii sabarta wax kasta oo aan la xaqiijinin amni darra ku jirta amniga waxa ka mid ah dadku amniga qarxa kaliya ka fiiriyaa sideedaba macluumaadka shakhsiga wadaniga macluumaadkiisa oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay amniga qaranka aniga oo kale maxamed eeq cabdimadan diiwaankayga waa la hayaa hay-adda haysa ee maamulaysa waa inaanay bannaanka u soo bixin waa inaan cid kastaanay u sheegin amniga ka mid tahay waa inaan helo aniga ilaalin ilan islaamku wuxuu ilaaliyaa cirdigiisa sharaftiisa la ilaaliya marka waa in xogtaada shaqsiyadeed la ilaaliyo amnigay ka mid tahay maxaa kaloo soo hadhay faldembiyeed baa dhacay faldembiyeedka dhacay yaa dhigay marka way sahlan tahay haddii dadku ay diiwaan gashan yihiin oo aqoonsi la siiyo in la ogaado faldembiyeedka cidda samaysay iyaduna aada bay u fududahay laakiin mararka qaarkood aad intaa Muqdisho joogayna waa arkaa runtii waxaa lagu leeyahay meelbaa aqoonsi ma haysataa aqoonsi la baxsa socaa lagu leeyahay kuwa meel joogaan waxaan ku yidhi ooyaayidi qof aqoonsi haysta wax ma qaso dhinac kale in loo akhriyo laftirkeeda aad bay u baahan tahay qofka wli aqoonsigaas kusiiladkiis aqoonsi ma la hoomaya aqoonsi la hoomaya aqoonsi la hoomayamarka laftirkeeda inaa marka amniga muhiim bay u tahay waa raadraac waa sumad oo la leeyahay qofkan hebel halkaasuu degan yahay meeshaasuu degan yahay dhalashadiisu waa sidaa waxaa lagu helayaa markaa hadhow xitaa inta xigtada u ah qaraabada u ah qof waxaa laga yaa xitaa qarxan ugu dhinto oo la raadiyo oo aqoonsigiisa la helo dad badan baa lagu waayaa aqoonsigiisa la helo xitaa laftirkeeda marka amnigu ma aha keliya in dadka la dhibaateeyo xitaa keliya ma aha dhinaca kale amniga kale ay imaanaysa waxaa weeyaan dowladdu markay aqoonsi ay bixiso waxaa u sahlanaysa inay tirakoobto dadka tirakoobkaas waxaa imaanaya in la qoondeeyo oo la qorsheeyo miisaaniyadii intee isbitaal baa meel hebel u baahan degme hebel iskuulaad maxay u baahan tahay macalimiin maxay u baahan tahay raashin maxaa loo baahan yahay amniga waa laftirkiisa amnigay ku jirtaa in meel la saaro amniga muufada waa in meel la saaro hadda inkastoo aan kana waajistay tirada dadka soomaalida waa lagu muransan yahay inta gobolka maanta degta lama yaqaano oo dowlad uma tirakoobno hay-adan ka shaqeeyana gaara ma jiraan inta degta gobolka bari lama yaqaano inta shabeelada dhex lama yaqaano baaye bakool sidoo kale soomaali meel kasta ku yacday
انت الصومالي هذا الدبل جيت لما يقانو انت قلت جيت لما يقانو ميقا اللواتن خير لما يقانو ميقا اللواتن خير لما يقانو ديان الاي لبت كيف عيدم ولي أرداء تركب هرطة ان اقوم سيقا دات كلاسين ايوا انت قان قارك اونا هرطة تركب كو لفترك زمان لما استرنان ايوا سببتو اقوم سيقا وحقادنا يقفك قان قارك qofka qaan gaarka aan baba laga rabaa inuu aqoonsi sameeyo sideedaba in ma qaan sharciyada rasaasayad ku hadda cusub ma adduunka dhan waa saas qofka hadda anaga Sweden ilaa uu 18 qof ma qaadan karo in inaga laftiga 18 ka saan qaadana laakiin maxaa la rabaa ha walaa inaan iftiimiyaha ba 18 ka qaar ba umra inay reglamet kale leeyahay 18 ka Faransiiska laga soo qaatay madhabta maalikiyada qabta anaguna shaafiic yana Soomaali 18 ka qaadana شنو تبغى كان قاعدنا؟ مركا حدين لو دهدت كواوين ووحي سديد تبغى كواوين ملقوه كان كراها لكن تركوب كصومالي ده لبع اللي ده تقوله سديد طبعا وأن أي أذكتها إن لقاعده لبضع اللي ده وريد جورامت وريد جورانيم وحلقة يا بابا ما أنت بوساس وتشوجاشو بعد أي وصوب حياة وحسك إيمانا يا قال خايف قيلي سو صور راعي أما هو بسكر يقول حلو إني ما قال أقول ما تيسكولات كي راحن بسكر شو يقول فرق سو ماله دو وارير قرا أما مية هاد الجنات هذا أنت قف على تغنى صاحب هذا فر أنت جاري قري حمر لو حمر كله وأنت قري هبل حق ما كره ما لقوه كان كره مركب وعلت وعلت علت اللي بعد سو ماله هسه تو حويان سوالف ترى ما تشعل هذا عرون محل ولا نقيان كله ها إلا شيء ملقى إلا شيء وحوله إلا شيء قبل الله وحي أمسين إلا دبانا أيوة أما اللي يقول جناي سمع دبانا وحق والد دقين وعالس مركا دقوا دباته وأركان با وحبلان قوال حرر قرنك مركا لبضا با دقن كي يسلق قوحي سعب لكن أنا ودتك أمسين بانا هاي سوالة دني أب وفربضان طيب ajay Soomaalidu dhinay aad u fara badan tahay oo tirada lagu sheego waxa ay door 20 biyi tahay Soomaalidu door 20 qabta tahay ama way ka badan tahay way ka badan tahay dadka qaar ka dhigay horta reer kasta aad way disayaga door 20 milyan so reer yar ba mid jira Soomaalida ah marka laakiin anuu dadkaas aanay sababtoo ah inta badan tiradeena wax yareeyay labadan anuu waxa ka qayb qaatay tirkoobkii 87 waxa ka qayb qaatay جوهر بن شوقي مركز عن سيدات التضاد عندنا سيدات يشنتي سيدات يشنتي يسيدات اللحدي بلاو قاعد بعيد جوهر بن شوقي وعن يا كشقيني قرمت كمان مركان مركا تولي كان لاطرة تركوب كبثري جي يو بدو حلا ده جري جري قريها وحلو قري جري مشروع تركوب ك عشورة بريقة ما تابع ما كسر حلو إحنا ما تابع هذا بروين ولا سويت المامي كذي ما حلو قلتي قولي قام تابع هذا بروين صوت ما شاء الله كأنه تغنى وصو قام أنت مكتع هيس واحد ما تابع هذا بروين مارك هيس كذا ما تابع بعد ما سويت ما تابع هذا بروين مركا مركا إن تركوبكو أدب مهم وياي واحد بدن برا إنه قمنا يا لكن ضدك أحد نوير أيه ودمنا درس كامل يرهي قلبه أحد من نوير أيه صوبته مركز وحديد أيه تحديات كنا نجلا جديدة ياو لكن سومالو ضد أحد وفر بدن إن الاستراكوب ورا وفي عن تاعه لكن وحوب عن تاعه وعيقرين عيقرين بيوب عن تاعه ضد بعدين سياسة ذي أمر إلى حد ودول دلوقتي كده برهب بشدة كده عيدنا يا أرنتان إن مشروع على قوتها إذا قالوا هذيني وحابل حرة ضد كاسي إن هذا الكود ماشي ما قلك راع أرتا دي مشروع ويبة طيبة المشروع واحد الفلني هاي مركا لكن ضد كمركا أرتا سد هذا بع ضد كقاربة موقتها إلك عاد عذر عايك هكذا يعني مثلاً شغفي عن بلغت أقونسي بالسمية ضدك بالديوان قلنايا أذو إلى هذه الطيبة مال الصعارة يا مركا ده أمان موياني فرت دليل ملا لكن ده الكهع قاعد عدنا عيوي نقطة وصلص وصلص الكهع قاعد عدنا عيوي نقطة لكن وحيالا بظنوا مجدي وكوب جدها من مجران مجران ها قاب حتى لو سمية magayada wax lagu qorayo waxyaalo badan oo calaamsaalo u baahan oo ha oo yaa jiraan qaar kood ay u baahan tahay bixitaan la isku maxkamadeeyo
qarkood in la isku maxkamadeeyo baanta sababtoo ah qarannimada iyo ka soo horjeeda waxaan marka la sameeynaa naqshada anigu graphic design baan halkaas aan ka imanayaa naqshada marka la sameeynaa waxyaalo badan baa ka maqanaynta qofku meesha ku dhashay kaliya ku taala ciddii samaysay meeshii lagu sameeyey cidda kuma taalo kuma taalo waxaan kaloo ku oolin xitaa nationality-ga macnaha jinsiyad wadaniyadu inay soomaali tahay kaarka mar dhowaan hayo waxa ku taala un jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kaarka aqoonsiga bas warqada aqoonsiga bas yaa ku taala waxay ahayd marka waxa in lagu qoro macnaha kaarka aqoonsiga qaranka soomaaliya somali national id macnaha taasu marka wuxuu cadaynayaa hadda wax kasta wax loo tusaale loo soo qaataa jira sweden oo kale hadda anigu waan leeyahay national id marka sida baasaboorka galka hore yuu u samaysan yahay galka adag ee baasaboorka ee macluumaadka iyo sawirka ee lafta adag yuu u samaysan yahay marka inta yurubta ah baa lagu socon karaa baasaboor looma baahna xitaa yurubta dhexdeeda deerada ku raaci kartaa ha baasaboor uma baahnin marka muxuu ku cadaynayaa adigu inaad swedish tahay xogtana mise ku taal halkaasu ku yaala macluumaadka kaarkaasu yar ku yaala waxaa kaloo jira aqoonsiyo kale oo bangiga laga samaysto ama wakaaladda muxuu ahaa canshuuraha laga samaysto marka kuwaasu ma sheegayaan jinsiyadaada inaad soomaali tahay inaad swedish tahay inaad faransiis tahay ma sheegayaan laakiin waxay sheegayaan adigu inaad adiga tahay bay sheegayaan marka kenan haddii la leeyahay jinsiyadda in lagu qoro waa inay ku taalo marka kaarka ama ay ku taalo warqadda aqoonsiga qaranka soomaaliya macnaha somali national id card waa inay ku taalo marka waxay cadaynaysaa qofkani inuu wadani buuxa oo soomaali uu yahay marka caalamka aad tegaysid caalamka markaa tegaysid saasay cadaynaysaa waxay u sahlaysaa marka dad yow badan oo qaxootiyoona la joogaa jira oo hadda siriyaan baa jooga yemaniyiin baa jooga tanzaniyan baa joogi jiray dad ethoobiyaan ay jooga oroma joogto ilaa waagi xitaa noo timid marka waxay u sahlaysaa iyaga inay ka soconaadaan kuwii soomaaliga iyaga aqoonsi waa la siinaya ila dalkay degan yihiin aqoonsi waa la siinaya marka si loo cadeeyo adigu inaad adiga tahay waa inuu aqoonsi qaato qofku laakiin tan waa dhalashadii bay sheegaysaa marka inaad jinsiyadaadu ay soomaali tahay wayaa hadda meeshaan soo qaado ajaanibta ah ajaanibtu ay ma qaadan karaan haddii qofku uu shuruudaha soo buuxiyo anigaba anoo madow oo muslimna soomaaliya baan kii swedishka qaatay shuruudaha dadka ajaanibta loogu talagalay haddii ay buuxiyaan way qaadan karaan shuruudihii dastuurka uu qoray yaa la raacayaa haddii qofku uu shuruudaha buuxiyo laakiin mararka qaarkood waxaa jirta laftarkooda su-aalo mugdi ah oo ku gadaaman oo qaar waxa ku odhanaya yaa soomaali ah baa lagu leeyay sideeda horta su-aashaas meesha kuma jirto waa mamnuucba soomaalinimo inaan soomaali tahay inaan soomaalia marka su-aasha bataatama inay timaada ma aha dastuurka sida uu qorayo qodobka saddexaad faqridiisa afraad waxaa weye qof kasta oo soomaali u dhashay baa soomaali ah wayna ku taalaa dastuur ku dhashay ma aha ku dhashayna ma aha ani caruurta kuwaan awogu ah yurub ku dhashay ya waa soomaali maanta hadday halkaa istaagaan waa un soomaali ha waa soomaali marka mana ku dhalan mana ku dhalan xitaa waalidkood kuma dhalan taas anuunbaa ku dhashay aniga awowa bisaa ku dhashay marka dadba waxaan arkaya aada uga dooday oo odhanaya muxuu ahaa dadka dowlad degaanka degan oo kale iyo dadka kenya degan iyo ama soomaalida etoobia kharadaadka soomaalida ay gasho wax soomaali etoobia la dhaha ma jirto soomaali kenya waa la jirto soomaaliya waa soomaali wey laakiin waxaa jira dal iyo dad soomaaliyeed oo nalaga haysto annaga weli ma anaan bixin mana bixin karno mana bixin karno marka qof kasta oo soomaali ah waa jinsiyad hadda waxaad arkaysay ra-iisul baarlamaanka aqalka sare cabdixaashi baabiley buu ku dhashay qorantahay way u qoran tahay saddex madaxweynaa jira madaxweyne muxuu ahaa cabdulaahi yuusuf allah unaxariisto siyaad bare allah unaxariisto aadan cadda allah unaxariisto xuduudda xagga kaga dhashay
golihii sare ka caanka ugu yaraan 12 ku dhawaad dowlad deegaanka ku dhashay abwaaniinta Soomaaliyeed fanaaniinta Soomaaliyeed wariyashi Soomaaliyeed intaad garanaysaan waxaan hebel dhigirin halkaas kamid yahay oo sangub kamid yahay sangub kamid yahay Soomaali faan dacar oo hadda nool ba yaa kamida Xasan Gali ba kamida أحمد على عقال كمدة بعلوان با كمدة معناها شنكرون أحمد سقل يا كم قاسم الأولى قاسم الأولى كمدة رق الله فها عبد الله نور الدين با كمدة غير باشي جيجاها عبد المحمود أمين بحسن معناها ترى علماء فيري شيخ عمر فاروق شيخ علي سوفي ضدكي معناها ما على مركا لقمة سعر كارو سومالي وقرحن ها مركا سومالي وحا سومالي أقف كستون سومالي أجانبت قادر شيء سا سومالي دو أجانبت مسكم أوس مناكران وهذا ما سوريش كما ما طلصوا قانون خلاه أديك يقف كسوريش كاموس ندين أيدي شيء قادر شيء مايا وما سنين سوريش كو كودا شيء با سوريش كو كودا شيء لكن دي أنا جانا واندل بضاي، لكن عروض سيدارة سويدي شان دلها، هي أوتوماتيك بيونو قنايا. أنا جانا. وقعدنا يعني. أوكي. أنا سويدي شبانا. حتى قوة. سلام دك أجانب مدشج أم سومالي جو كرامة. دك أجانب سومالي دستور كلا في لنا سرور العوطة لا. تدوا سر ما يهد مقرنا يو شرع بأيوة لا. مركز شرع يقوم بالله في لنا هذي شروطها زوج بحيان. وين قنايا؟ وين قنايا؟ هلا ده قال كلام سومالي أنا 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 صح حتى وحاجة لضد أن أبيها شو أنا سومالي أحيان لك هذا سومالي ها ونلش شو وعانوا لي غانا أما أويش وحكم إذا بروفيسور عبد الله منصور أبوه يسمعنا ما لنا إنه سوق علي وحكم إذا شيخ محمد إدريس وش الشيخ عن الترين هذا نص مال مليان وانا نص مال كلمة أدي هل كنا نسوي شيء ثم قد ما كان يو وديك مود ما قدو ما يغني ما يغني بالترية وحكم إذا كان نص مال كل شيء كبر باري هاي وحكم إذا أو رشيد بلو فنان رشيد بلو فنان كوينا ها فنان كوينا أو ها مركا ضد بدن وساسة كروا أونلاين نهاية الصومالي أيضاً الصومالي أهين لكن الصومالي أه أولك الصومالي أهين مال كلمة عادي قف قح قو كل هذا مال كلمة يغني أبي تقول الله هو يتنقل شيء مال كلمة يغني أساس وياي قف ك إن قد قال شيء سا إن مهم يقطعي إن لا أبي لما شيء سا سو كلا ديد مولية هو دعتنا الدين مخليها الله يكون الصومالي ده الله أسد هذا بهرتا وح كستا وينو عمل اللي madaxweynaha imi sanow fadhinaya afar sanowaa baarlamaanka ah wax soo kale waxaan cimri lahayn ma jiro barnaamijkan hadda saacadu bilaama saacadu baarlamaan yes marka wax iska mudlaqa ma jirto qofku waalan kara dambi buu gali kara wuu isbedeli kara hatta midibkiisa isbedeli kara waxaan u dhambu ka tanaasuli kara marka aqoonsigu waa inuu horta dhacaawe dhinaca kalena dhaqaalaha ku jira laftarkeeda waa markasta oo la cusboonaysiinay dhaqaale laga qaaday dawladda lacag baa soo soo xaroonaysaa dawladda lacag baa soo xaroonaysaa anoo hadda shan sano ka hor sidana uma ekeen shan sano ka hor markii shan sano ah sidana ma ma haa waa in isbedelo marka waa in shan sano uu ku dhaco ama toban sano waa inuu xil ku dhaco hadana wax mudlaqa ma jiro iska furan maangalba ma maangalba waye dhaqaalaha soo qaaday dadka waxay masiin dhaqaale oo ka soo xaro karo dhaqaalaha maamulkiisa wax la mid ah dadka ku baraha bulshada ay ku falaqayeen dhaqaalaha ka soo gali karaan dhaqaalaha soo galaan muxuu yahay sidoo dhaqaalaha ku soo gali karaa horta mid aadumaha bal ka shaqadaan yeelan ma maqanaya hadii waxaan intay dad private ay sameeyaan oo la siiyo oo iyagu ay daabacayaan oo ay wax ka helayaan anoo ila maqmana ilaama qumana laakiin dawladda inay dhaqaale ka soo dawladdu ila badan oo dhaqaale ka soo galayso samaynimba oo anuu aan ku dhaleysana iyo xukuumadda oo kulan wada hadlay karo oo ba fiiri waxa kamid ah hadda fiiriya teatrkii ma shaqeeyo waxay ahayd in hawaayada iyo filimaan lagu daawado ay dadku yimaadaan oo dadku yimaadaan oo shaqeeyo oo la galo waayo biliyeetiga la goosanayo waa lacag waay inta qof maqaaxida iyo shaaha meesha ku haya waa lacag waay tagaasida iyo waxa la soo raacayo iyo adeega waxa soo dhan waa lacag waay madbacada qaranka oo kale waa iska fadhida
وليه دد بعد جنبه بليجوني لكن دد كل دم له هيسكت دجان وعلى الجهر ذكر قريب بدنا على الجهر ريب على الجهر ريب وإن أي مطبعات قرن كي دولد وإذا دهب عن كفت ورقادة هذه سي وزاد رفنت أسمعتها وزاد رفنت أسمعتها مركا مركا قرط والله يا بس حكومة دي مشهر بدنا على الجهر بقى معلمين ثني مشهر سيسو شغاله هي مشهر سيسو عيدك اي مشار سيسو واحد شيء واحد سوق قليل وين شيء لو هو لكن مشروعه وينك اما قال لفتك بهيك انت ما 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 وحبا وحير بهين وحصا ما باه كل انا متبعد انا غنوها اولى يا ودي وحنا انجينير تي بقول وين بيهم مره مالها قلبك وحيد وحبا قواد ولو حير بقى وح سوق قليل دونا كبدن فيني هذا ان إذا عضي يقلب على سوق التسوق أنت هولودا يفلينيان سوق ما ها كفايدة بدن يا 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 كفايدة بدن هل كانوا كلا هذا حيسيس اللي ليبيا يعني الشركة دول يبصدان وهرمدي واحد صرنا حيسيس يبصدان سي إذا عضوا أي أي سوق مركا ورجسكي ضلكا قال له سهلة واشقيا لكن تلما ما يقتها ورني جماعة مركا إن الدولة دول عكس سوق حريسو حكومته العكس هو قشو سي اي وقبته ومال هيك غابسيبا امرك هدي ورقدنا قونسق العقل لا سمينيو اربط اورورته مسار وين نقطة اربط اورورته مسار وين نقطة وا لا يابا ما انت ان اني 10 دولار لا قاعد انا 10 دولار لا قاعد 10 دولار وحما هو كو قدينا لكن هل مليون وروح من 10 دولار لا قاعد والعقبه ما فيري و 10 مليون وتون مليون أو دولار. يا دولة دوحة بدنا هو قام كرتان سوما. لكن وحال رمضان اللي حقيت شو العقدة أنا شباب خلدا كده. أوكي. ها وولي ما أنا أورنين محوها قلب برايف هذا لسينا يا أنت هالصو بقول كي بعد دولة ما دولة دولة يدو سمي ستهواي. ناشنال معناها سكوريت كوا حكمد حكت شخص قال إلى عليهم. دولة مركو ويسمي سان كرتا. أنا وحنا قبل مرة دولدو ويبقى جابسينها إليه نقالها كسوق قليل إن لو إيه ذي ما هي وين جابسين لداوي إيه إيه تنقالك مرة دين السبب ها بس بيا قدامين فرينت هذا كوا دين ناشنال آي دي جا أهميدة وصومالي يقولي هاي إيوه إيه ضد كقربها الجوجا إن أهميدة لفت كده يقولي هاي أنا فرينت هذا رتوا حاوي هلا قاطه وحنا هلا قبتله خلاص بدن بيا جري حتى وحركي قدامي عبد حاشي وحكوت على كل الشباب اللي إثيوبيا، شباب اللي إثيوبيا مع، وصلاح، وجريمو، رول صوماليات وحوج وهايستو إثيوبيا وحي أمسنت هاي رول كونوا إثيوبيا يهاي ضد كنا الصوماليين وكسر قدر الرودين، وأنا أقول كذا إيجار كجرا وكذا، مركا وانتهس وحلاقة بدل، قارقود وحضر كيسار هيس برلمان كوحيجين كعرقاب كريو كوقرطي، ليشنا وعلى قصار، مركا وحيالها مجدجة خيانوين كا وإن لقصار، لو سكون حسابتهم يا هرت خلت كسمي ما هي أدى سمي سين، مكوي فرسمي يقان كسمي، ما ذحد اللو سمي يا عطستي، لفتر كذا إن مال صار، وخلاص فرسما إلا سحبوا وبعهن، إلا سحبوا وبعهن. مالهن مدو كل دعينا وين ولاية مدو كل دعيو يدنا وين ولاية هاي ضدكو أين قاطع ضدكو وأين قاطع مهم ويا حكومة دا وين لجوب قاعديو متعس أمان مياني وكملها إلها هذا نهرو مرنا البحر ما أنسميني ومانتا لايف أن برنامج كأنه هذا أكوب حيو وتكنولوجيا عصرية سواق هذا ناي محنود دين إن أنا سواق هذا نا وحيارة عالم هاي استعمال وقت بلا فكا إن لقى معناه مذيعين أدم ويسنتها أبو النقراب سحب كي محمد داق عبدي مدر محمد ديك عبد المدر هلا ايوها وبرامج كا ان اي يلقى بقلي سما كان شرع عاد قد وقرح بدا نغسيه نشنا ديه ما قوسي دولده اما قوسي قرنكا مهمده او سومالي وليها ايو تا ان لو لو استعمالو اينا ايو برامج كا يلقى بقلي اد ما علنيا مركا نو حدول دونا قلب كاني كلا هي شي مركا قدر لحظه هذا We're gonna make it.
وهجاج مركان لحدنا دول سوماليا خسارتي ليسكا قوارجتا سوماليا دقالك حوغن دول دكوادو حتى بليسكا سيوحاو كوبيها دور قيبود عرقاشتا كوي بيليهو دنبيي لدلي كوي لداواعي كوي السودي بي ايو ترى انتاسي كبادن او قلقا قبسنا يا برامجكا اين سيقارو قدونا دول سوماليا سوماليا حتى بقاتك اسكيبك وحاها نيروبي كجرا سحبكي ابو ايان وافلان قيار ماها قوارجتا أرمي السكر أرمي هامي أبو يامي مغبي مغشا أعوكم أغلاثتي يا حلو وأنا إيدي السلام يا دبا وفرح سناي دول زمالي وحوصة تليس أن أرلبتك أرغتي وكجران كوالا الدلي كوالا داوعي كوالا متقن السودي بي أرن تاسي كيس الليزيس كاس إدارسك كل حجرة أهمية نوعية دغال كان كل أولي هاي لبتك إن حلقان إنتاسو قف السودي بتي حلقان إنتاسو الدلي إنتاسو لغا داوعي مكوروا السلام يا بهذا المحيط ورباهين ترى قرنك وحنا كل السلام يا ضمان شعب الصوماليات يحكم الدولة مركو ورسم حيهت الدولة إنك بنحل صناعة وحي كل جفت الدجال على خوارجته دجال كاس وصعتي ديجانا بدن لو جحرية ومدة دبعت بدن كوهين مركي لقى سعرك بعدين وح دجال كمركو دعوة أما ديجانا لقى سعر قصر dad badan ba ku dhimanayo ee qawaarishta liiska waan aqristay oo maxay ahayd laga soo saaray ee dadka badan oo lagu raajoogo oo dhumaaleysanayo oo koob ku dhigay kamid yahay ee oo kamid yahay Yusuf maxay ahayd ee inuu gaaska maxay ahayd asagana kamid yahay Hiiraan ah ee marka ee oo Xasanuur kamid yahay ee marka waxa kala tulisku jiro dad badan oo lagu dilay halkaasi ee runtii liiska waa dad kala dilay waxa oo kaliya ku qornay waa horjoogyaalkii madaxdooda weeyaan madaxda markii intaas la eeg hadii la dilay waa fahmi kartaa ee dadkii ay dagaalka gelinayeen oo ku dhintay ayaa boqol jibaar ah ninkastoo meesha la dilay wuxuu haligay oo meesha dagaalkaasi sabab u noqday in qawaarishta loogu dilo ugu yaraan boqol rag dhalinyaro ah in loogu dilo ayay noqotay marka dad badan ba dagaalka ugu dhintay runtii murugo weyn bay ay la ogeynayeen ee argagax weyn boon oo kasoo gaaray laakiin horjoogyaal kala dilay aad ku tirada badan oo wada aqrisanay oo la wada arkayo waxa si dheer horjoogyaal badan oo is soo dhiibay ee tirada horjoogyaalka soo dhiibay intaas oo ka badan yahay inta liiska ku qoran inta aanay ogaahay oo shakhsi aan ogaa ayaa ka sii badan ba marka horjoogyaal badan oo is soo dhiibeen ee dadkii isu soo dhiibay oo horjoogyaal ahayn oo maalin kasta isku soo dhiibayaan 19 meeyd isku dhiibay ee Jubaland isku soo dhiibay oo hir isku soo dhiibay Hirshabeelle oo Galbeed isku soo dhiibay oo isku soo dhiibay ugu badnaada Koonfur Galbeed oo aad kale isku soo dhiibay aad bay u tir badan yihiin marka waxay la egtahay waa arkaysa jabku weyn ee soo gaaray iyo guusha weyn ee umada Soomaalida u soo hoyatay iyo dagaalkaani ee miraha uu dhalay oo ah in deegaano badan lagu xoreeyay in dad badan oo dadkii dibateenaynay ee maxay adduunka ay dhaafeen dad badan oo horjoogyaal ah oo dhalinyaro badan dagaal soo gelinaya iyadana la dhaafiyay adduunka qaar badan oo dhaawacyo yihiin qaar badanna maxay ahaatay ee ka waantoobeen soo dhiibeen dowladdooda dhinaca ay ka soo raacay si fiican loo soo dhaweeyey marka waxaa arkaysaa wax weyn inay dhicin halka sano gudihiisa horjoogyaasha soo dhiibay xilligan way farabateen maanta liiska ma soo baxay kadib ilaa iyo laba ay kadib ayaan arkay oo soo dhiibay warbaahinta ee lagu baahiyay horjoogyaasha inay xilliga soo dhiibayaan ee ciyaalka yaraa tirada badan ee qawaarish ka soo fakanaya xilligan ma xilligan soo badanaya xillig inay tirada badan soo dhiibayaan maxaa culays wajahmuxuu yahay runtii waxa dhowr jiha ayaa ka imaad xagga dhaqaalaha lagala dagaalamay iyo dhaqaalaha badan ee haysan ee horjoogyaalkii lacagihii badan la sii jiray ee ku waynayaan ee tan labaad waxa weeyaan horjoogyaalkii oo markuu dagaalku uu balaartay oo maxay ahayd internetkii iyo idaacadihii ee meelaha joogaan uu gaaray
oo arkeen maxay ahayd dacwada ka socoto dalka oo ah in culimada dhan la mideeyay culimada dhamaay ay soo saareen fatwa ay ku mideysan yihiin ayna soo saareen in khawaarij ay yihiin nimankan qofkii dilana maxay ahayd uu janno ku gelayo oo ajirna ku helayo qofkii dilana uu shahiid u yahay kabacdi marka qofkii waxa iskugu darsoontay dhankan shubahaadka ku jira oo ah inuu xaq ku taagnay wuxuu arkay inuu baadil ku taagin dadku waa loo cadeeyey oo cadeynta way gaartay dacwo ayaa socoto oo culimada dhankeeda aad bay u dadaaleen waxa kaletina dhaqaalna waa lagu curyaamiyey dagaalna wuu ku socdaa marka intaas markii isku wajahdo qofkii marka inuu isla xisaabtamo heer ah yuu gaaraya oo ah waxaan aan ku jiro iyo dagaalkan aan ku jiro mar haddii ay xaq ahayn oo ah hataa ku dhintay naarku gelayo iyo naarku noqonayo isla markaana dhimashadii soo dhowdahay oo ciidamadii dowladdii maal ilaah keeno guuto ka guuto iyo kooxba kooxba cusub imaanayaan ay kusoo darsoomeen kooxo ay horey u maqli jiran sida Khalid bin Walid iyo maxay ahayd kooxo kalete kusoo darsoomeen iyo maxay marka waxaa arkaysaa marka ciidamadan lasoo tababaraayo ay soo baxay dowlad u soo baxayo iyo saraakiishan imaanayo iyo dagaalada oo madaxweynaha uu ka go-on yahay oo heer uu gaaray in maxay ahayd uu dego dhusumareeb oo dego oo safka hore uu tago oo isaga dagaalka uu si toos u hogaamiyo inay ka go-an tahay boqolkii boqol markay ogaadeen marka qofku waxaa ogaanayaa dagaal xoog leh inuu ku socdo soomaalina inay go-aansatay shacabkeeda dhanna ay israaceen dowladdiina la garab istaagsan yahay qabaa-ilada dhanna ay kicin inay iska rabaan inay iska xurayaan nimankani baadilka ku dilaya ee qarxinaya ee dadka caruurtooda xoogga minooy kusii xiray xoolahoodana baad xoog ku qaadanaya marka dagaalkii dowladda ka go-an tahay shacabkii israacsan markay arkeen isla markaana ay arkeen culimmada oo caddaysay oo iswada raacsan oo min kulli firqa firqo suufi ha aado ama islaax ha aado ama wahaabi ha aado waxaad ood ku magacaaw ama tabliiq min ka maqnaa male oo fatwo dhammaystiran soo saaray in nimankan ay yihiin niman khawaarija in lala dagaalamo waajib ay tahay de waxa u cadaanayso qofka meel kale tuu cara male waa inuu isoo dhiibaa oo dadkiisa maxay ahatay ee dowladdoona oo cadis weydiista umadiisan dhinaca uu kasoo raaca marka waxa waaye waxaan dhahay way fikireen aqligooda way ka shaqaysiyeen inay isoo dhiibaan waqtigaan leh mataqaana waxaa juhdiga ee dowladda ee bixisa waay oo dhinaceeb badan hal dhinac oo keliya maaha aad umahadsanyaha waayaan ayuu ahay oo qadka skabka barnaamijka raatraac uu warramayey intaan barnaamijka hankiisa xukumi doono aniga iyo bahdii barnaamijka laga qaabgashay uu kamid yahay waayaan oo qadka skabka nairobi uu qaabgalay iyo xamuldeeq cabdi madar halla oo asna barnaamijka marti ku ahaa studio la joogay iyo guud ahaan tiimka farsamada uu mud u ahaa caawa injineer maslax waxaan kaga tegnaa nabadgelyo.